بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. وحي نو سعودي الجبرة ان وحي نكو صبحني فاكترسيش كي نكو صبحني بهم وحي نو يغينا إلا عاية تشب كي نوك عينا الجبرائك فراكشنس كي نو يغينا ان وحي نكو هريانا ادلشنا سبتراكشن كي سوقينتي كي لقوينتا ان أرضي واحد دي شيء الجبرائك فراكشن كو كيري وحي كو حريهم تشب كي بيس كي سيل صبرته ان تشب كي سوقينتي كي لقوينتي وحي لقوينتي الهوصية هدي هوصية كي لدوين وحي لرادينتي LCM كر hadii oo soo isku mid yahayna midba laga soo qaadin jiray suugintii kala goynta isku dhufashada iyo isku qaybintana lama eego hooseeya marka waxaynu sidii hayn uga shaqeyn jirnay chatchapka ee arithmetic aan baynu shaqeynay tab tim baynu shaqeynay intii algebra noqotay weeyaan marka waxaan ku horeynaa isuugaynta iyo kala goynta examkeena kubilaatarad baa keenay taxanayaasha tusaaleyaasha inuu bixinayeen eegno waxaynu ku qaadanaynaa maxaan dhahay 4 3 raamid kala waxdii ay tahay hadda su'aasha koobado kale imka ساش كود ويس كف ضد هاي واحد نقول تلقى إن أرض يجو إن بيس كون لص وقب صدا وفهمه وحصوصته هو صحيح وهدو يسكون ميديا هاي إن مدل لص وقات إيه قوي يسكون ميد لا بدي هو صحيح ويسكون ميد وأنا بلاس بس لا بدي هو صحيح ميد كسوقا حين لا لا إكس بينونا لا بدي سرنا يسوقي دي سوقيين هنا ولا سوقيين يا دي كرقوين ولا كرقوين هل كان مركّع محل هذا حيث بس هيك بيس كباب كهذا نيجاتيف إندكسس كي ونقلنا ما هي نقول كرنا تو ألف باور إكس ما ينسون بنقول كرنا أما صمون كتير كرنا لا بدنا بوي نو بنا أوكي حبيت البيدا حبيت البيدا سوق هذا يا وثري ديفار باي فايف إكس ماينس وان ديفار باي تن إكس إنترس مركّع حلاك طبعا أوكي إمي كلا بدي هراء إل سي إم كوجوي كردو هو سيو كردونا لكن لبدن لبدن هو سيو كسكمت بها لكن لبدن هو سيو كردوي سيدي إن أورادين شغلي إل سي إم كارسماتيك أنا برد عادي كأم بين أورادينا إم كا 5 إكس يا 10 إكس بين أورادينا ها إن إسر كمحل ده ذا إن إل سي إم كون أورادينا ليز كومن مولتيبل كون أورادينا وحنا رأينا لبدن مركو هرم حوا قيب سما لبدن هرقرشن بوا قيب سما labadan magarna say xna damid baa wada qaysan soo labada x waa common factor xagga 5 x qayb waa 1 xagga 5 x qayb 2 maxayna hore 1 iyo 2 hore 1 iyo 2 wada qaysan mid jiray maxayna oran jirnay waa in 1 soo hala mid kasta waa in 1 soo hala 2 baan siinay marka en lcm ku labadan la soo dhuftay waa 10 x sidaan arithmetic xisaabta u raadin jirnay umbeen imkan u raadinayna haddaba labada muxuu noqday common denominator ku muxuu noqday labada lcm ku muxuu noqday maxay 10 x buu noqday tanagis madan oo lcm yahay waa inuu kan hadalaan u qaybsama kan waa inuu hadalaan u qaybsama waxaan la leeyahay hadaba 10 x baan u qaybinayaa 5 x waxaan soo xareeyay 2 inoo soo xareeyay labadeena sareeyay aan ku dhufanaynaa 2 times 3 baan leenaa waa 6 weeye minus baan leenaa kan waxaan la leeyahay 10 x 10 x qayb waa 1 1 1 ka sareeyaa ku dhufo waa 1 weeye meesha maxay naga soo baxay marka een lix marka 1 laga gooyo 5 baan u soo xareeyay divided by 10x haga shanu qayb waa 1 haga nus shanu qayb waa 2x idan maxaa soo dhigay 1 divided by 2x hadaan 1 divided by 2x negative indexes ki eegnaana maxay nuu qori karnaa 1 divided by 2 horta 1 ka iyo 2 ka si waa 1015 maay laakiin x power 1 bin barta keenaynaayo jibaarki in ku jibaar 1 uu qarso jibaarki 1 ka uu qarsana wala muujinayo maxay noqonaya minus buu noqonaya hadaa doontaan sayska day maanta kan wax baahay nuu qoonaa ma jirto marka kan waxaan ku baranay hadii hooseeyo kala duwan yahay qalkii baa lagu shaqeynayaa een halkan maxay yeynay noo taala su'aal men c bay noo taala c daa balada in ka shaqeyno c maxay niga doonaysaa iyo c halkaan la kii c oo iska la kamba fara insha Allah een maxay noysana c di waxa laysana 2 divided by x bay noyna minus 1 divided by x plus 1 bay noysana إما كواح بس بدلو كلام ما بيجي له كل يوم حد عاي هو صحيح هو بالجبرائك فراكشن نقطة هو صحيح هو أم بنقضي الجبرائك إكسبرشن كان إكس بلاسو بو نقضي كان إكس بو نقضي لأن كان أقولي بيا را يسوي محل هذا إير إكس لوجي وانا نرجع سمعنا لا سيدي أي كي هرمان نري ما دام هو صحيح كل دوي هم بيجيرنا حتى واحد رأينا لبلا هي إل سي إم أو لبلا واحد إل سي إم أو إكس هي إكس بلاسو ده أول سكسولفت sababtoo ah hadaan idin tuso qaabka looga shaqeynayo halkan waxaan haysanaa x halkan waxaan ku haysanaa x plus 1 ugu horeyn waxa la raadinayaa wax wada qaybsan
marka wax wada qaysama la waayay in insha Allah ay soo dhufaan labadooda marka imka labadan wax wada qaysama ma jiro ardayda qaar ba waxay ku yiri hamiyeeyaan in eggstan isku qaybiyeen may warsan eggs kaliya ma hadlay waa eggs uu loo geeyay tan waa eggs kaliya marka tan abal soo qaysama marka waxaan raana eggs gaar qoy 1 eggs plus 1 gaar si 1 haa noo soo baxay lcm ku labada soo isku soo dhuftay marka labada lcm ku una muxuu noqday waa labadoodu isku soo dhuftay waa eggs lagu dhuftay eggs plus 1 then kani waa common denominator bay nidi waa hooseeyo guud oo labada marka wada dhahay mid kasta way u qaybsama marka eggs lagu dhuftay eggs plus 1 ayaa naga soo qaybinayna marka in eggs subhan ma hada eggs plus 1 2 ban ku dhufayna marka waxaan oranaynaa 2 times eggs plus 1 kana main speed noo and halka ugu celi waxaan ku yiri eggs times eggs plus 1 ayaa naga soo qaybinayna eggs iyo eggs space la baxay ma haraya eggs plus 1 baaqiga hareeba lagu dhufanayo 2 marka 2 times eggs plus 1 haddana eggs times eggs plus 1 ayaa noo qaybinayna eggs plus 1 eggs plus 1 iyo eggs plus 1 bay isku qaybsan 1 bay noqonayaan maxay noo haraya eggs taadana 1 ka sarreeyaan ku dhufanayna marka inna eggs bay noqonaysa qowskeen ka saarayna hadaba 2 times eggs waa maxay waa 2x way 2 times 1 waa maxay waa 2 way the far by halkan hoosana maxay noo yaala eggs times eggs plus 1 bay noo yaala intaas waxa loo leeyahay tartan halkan waxa ka tii karnaa waynu safdudayn karnaa halkan maxay noo yaala warka maxaan qoraydee waxa ka sii go'aya cafu waxa ka tagay eggs tide warka raali ha wareeday minus eggs ma ka sii tag why and 2 times eggs waa maxay waa 2x 2 times 1 waa 2 maxaa laga sii jiray eggs baa laga sii jiray and hadaba labadaas like times waxaan jeedaa halka 2x ka iyo eggs kana like times labadaas miyey kala go'ayn labadaas way kala go'ayn marka maxay noo soo baxaya labadaas miyey kala go'an maxay noo soo baxaya halka and 2x iyo eggs bay noo kala go'a eggs baa soo haray halka maxay noo haray 2 baa kala noo haray divide by maxaa loo dhaala eggs times eggs plus 1 wax fudays miyana ma jiro kaasina decimals form buu qoran yahay kuna decimals form bay qoran yihiin haddii aan qowska kaga saarno inuu ku dhufanayo waa caadi haddii halka kaga tagno waa okay adigu wax la yidhi doonayo in aan decimals form qorno waxa in algebraic fraction ka in fududeyno marka waxaan ku baranay iyagoo isku geyna iyagoo kala goyna isugu inta kala goynta isku xeer ma isku mid roohi in eegi doona marka tusaalayaasha inta ka sii faahfaahsan qaabka insha Allah dib loogu shaqeynayno ina hasayno insha Allah maanta kusoo koobayna salaha tusaale barada qof loo fiil oo aljabradii horna ku xid like times key ku horna ku xid iyo shirkadki caadiyan isku soo yaraxay 10 ka waxa fiican aljabradii ma lumin kordhiga inay isku soo xidhaan ba wanaagsan subscribe si waxa kam ka daawato chilaskeena ku dhufa gambeelka waxa ku soo bix doona 10 kasta loo dooba markasta loo abdeed gareey channelka wax kasta lagu daawado ku soo baxay insha Allah intana haysta istaagta kan midona assalamu alaykum wa rahmatullah